بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعانو ونكسن قبيقين با أغير تقييمي غيو قدرين تنموذان إن داوان أيو ملك السواد يوكتان سيدا دونتهين با سيدا دو جيدان باوحان إحتاجان هاي برتمها مقالة منيابوليس هولك حفلة ده هاي الشرارك لغو غبصده اللو يقانو كونفنشن سيتنكا هالكاسو اسكوكو سوابان بحين ضد فربادان ومسلمين اسلاما كاسين او دبال دغي دلشاد النبي محمد النبي قليو ينحري سكركي ساعته هدبا حفلة ده دو قيمة بدان اسلاما كاسين مناسبات ده سيلوغو اغاسيمي ايا كدع ده حرونتان عن ذي كلاسو حالا يو وكيف يدرك في الدنيا حقيقته يا إمام الحرمين. سلام عليك سيدي يا نبي الحرمين. قوم يا من تسلوا عنه بالحلم الاسم هو من تكون برسول الله نصرته يا إمام الحرمين. سهر بيدي كوشا يقيدا وضياء البرنامج كأن ما انت قبيهان بوحان ويدي كسو تبينينا كونفنشن سيتر كوا حرونتا لغو غبتو شرر كاما حفلة دها كلاقا ديسان ابول شو ينكا كودا غن مقالة دان منيابوليس قبل كمينسوتا تضبات كان هاد دبا وحا كدا عيسي حفلة لغو دبال دقي اسلامار كاسينا لغو ما موسي مناسبة دا دلشاد النبي محمد نبت قليو ينحاري سكور كي ساهاتي حفلة دا وكدا عدي هول كميدا هولالكا كونفنشن كا ايا وحا كستو قيب غلاي ددوين ادو فرابادان ويسكو جيرا مسلمين تا كودا غن قبل كمينسوتا iyagoo markaasi ka kala yimid qaybaha kala gidisan ee dadka muslimka ay ku dhaqan gobolkan iyadoo ay ugu badnaayeen Soomaalida hasa ahaatee waxaa la oran karaa xafladan inaanay Soomaali kaliya ahayn oo ay ka soo qayb galeen dad isugu jira bulshooyinka kala gidisan ee ku dhaqan gobolkan ee muslimiinta haday noqon lahaayeen dad u dhashay wadankan Mareykanka asalkooda iyo waliba dad carab oo ka yimid wadamada kala gidisan ee caalamka muslimiintu ay ku dhaqan yihiin hadaba xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo gaasimay isla markaana dalkii halkan isku yimid dhammaantood ay farxad iyo damaashaad ku marayeen isla markaana isugu hambalyeynayeen munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lama iloobaana qaar ka mid ah culimada diinkii halka ka soo qayb galana ay khudbado ay ugu tala galeen munaasabada iyo muxaadarooyin ay ka soo jeediyeen hadaba inta aanan u guuda gelin qaar ka mid ah dadweynaha halka isugu yimid oo aan wareysi ka qaaday waxaan jecelahay bal inaad ila daawataan qaybo yar oo aan idinkaga soo qaadayo culimada diinkii halka muxaadarada ka jeedinayay oo aan jecelahay bal inaad ila daawataan. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. مركز النبي محمد رعدان بالي يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم إلهي براد إذا كان نقول إذا شعلان أيا ذنوبتي أنا والدين سامح أيا هذا مركي محبدي إلهي كليها العبري مرها دي قفك اللي يري إلهي باب raadi ka noqonahayo qofkaasna ogow nabi maxamedna raadi buu ka yahay. Sidoo kale maxabada nabiga iyo maxabada ilaahay waa mutalaazim. Qofka nabi maxamed jecel laazim ilaahayna uu jecel yahay. Qofka ilaahay jecel oo ilaahay ku xiran nabi maxamedna uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Waa taayada kale qur'aanka ilaahay ku yiri يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. تتك حلقار كم إذا هدي دين تا إسلام كي كري دوبان بالي وحن كسين إن أبالي نبي الله محمد قوم إلهي أراضي كنغضي هذا أدونا أطراد كتاوي أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. ذاتك مؤمنين تانا الرحماء وهؤلنا حريصانا يا واسفايد يا ذاتك مؤمنين تالوية غاني أعزة على الكافرين. مركب ما بدعي كرتبة قفك إنو يراهدو إلهينا واجعلا هاي نبي محمد نمشعلا ووحي يهودي اللقبيني أما إنو يراهد النبي محمد نواجعلا هاي إلهينا مشعلا وحدعي كرماء tingles down my spine as I saw you guys
This is the first experience in America I have had with so many people under one roof singing the love of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So today I declare that if it is a crime to love my Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, I am a criminal. I'm a criminal for every day of the year. I'm a criminal for every hour of the day. I'm a criminal for every minute of the hour. Inshallah, we can never love His mercy enough. Allah says, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فل يفرحوا. You should be happy for the mercy of Allah. Which mercy is bigger than the sending of Muhammad on Rasulullah? يقول صلى الله عليه وسلم, الحديث أخرجه الترمذي, إنما أنا رحمة مهدا. I am a gift of mercy. So we're not celebrating the process of a birth. We're celebrating the mercy to the world صلى الله عليه وسلم. وأجمل منك لم ترى قط عين وأفضل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. صلوا على المصطفى صلى الله عليه وسلم. Better than, more beautiful than you, يا رسول الله, an eye has never seen, and better than you, women have never given birth to. You were created purified from any imperfection as if you were created the way you wanted to be. Anything that has to do with Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam is honored. Anything. يعني مكة became مكرمة. مدينة became منورة. But before that it was Yathrib. It was not منورة. It was Yathrib. لكن when he migrated to it صلى الله عليه وآله وسلم, it became what? مدينة منورة. منورة by what? بنوره صلى الله عليه وآله. القرآن الكريم became مهيمنا عليه. Superior. الأمة of his صلى الله عليه وسلم became كنتم خير أمة أخرجت للناس. His صحابة became the best صحابة, محمد رسول الله والذين معه. His family became the best of family. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربة. Even the dates of Medina, تمر, the dates of Medina, Medina used to have حمى, fever. لكن when he migrated to Medina صلى الله عليه وآله وسلم, Medina became a spiritual retreat and recovery place. You eat 7 dates from the dates of Medina, Allah gives you shifa. واقع داود يال محاضرين كاتيكلا قديسنا ويقار كم إذا علماء الدين كي حفلة دن كسر قريب قلين هل كات كدا ونيسين وسومالي تي في هاتنا وحن دحذا كججرا سيدا دوجدان عرور فربضان وسوماليات وآدي آدو قفر حسن دل شد النبي محمد نبت قلنا حريص كركي ساعته إن كسر قريب قلان وحين كم إذا هاين دتك يجو مانتا دماشات كان يوليبا سيدا آدك وقيمها بدن حفلة النشيدوين نكق هذه وأن قار كم إذا داوسين دون هدي الله إدمو وقهرن بروح عن جعل إنتان جيس كمرو إن كسر جيس ودمانتين كنا إلى هذا عيد ونكسن waxaad u ciideysan dhalashada nabiga Soomaa ha ay maxaad ugu tala gashay maanta munaasabadan sina nabi maxamed kofarina ay nishiidad qaadaysan ma jirta ha ma ii qaadi kartaan hadda ha ay bal qaada مرحبا يا قرآن.
tihiin aad baad u mahadsan tihiin oo aan idinkaga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aad nashiidadaasi nabi ammaanka ah inoogu qaadeen ee dadweynaha soomaaliyeed ee barnaamijka Somali TV daawanayana waxaan filayaa dabaaldeg iyo sidaasi daayirtaasi quruxda badan ay markaasi dhalashada nabiga ugu dabaaldegayna idinkuna u xiiseynaysaan sida wanaagsan aad ku soo gudbinayno halka aan wali barnaamijkeeda kaga soo tabinaynahay waa convention center waxaadna daawanaysaan Somali TV of Minnesota وهاجاك داود يال ولي وحان دحدا كججرنا برنامج كي جار كها إنه إذا كسو تبينا إني كونفنشن سنتر كولجو قبنا حفلة لوجود بالدقي إلى شذا النبي جن محمد نبت قال إن حريص كل كيسة هات قار كم إذا قبله عدونا هل كان نشيد ذاك قاعد يمد كم إذا أي إنه مرتي هات سومالي تي في ولا المجاعة مركهري أيان محمد أيان ما أنت وفرح سنتر هاي دبالدقي النبي جن محمد نبت قال إن حريص كل كيسة هات سماهن iga waran bal ee munaasabadan maxaad ugu soo tala gashay oo aad jeceshahay bulshada inaad la wadaagto That was written by a woman called Umm Hamid which shows her love for the prophet Okay what can you say exactly for those for that poem if you want to share with our viewers Sitting here looking at the same old moon which long ago was honored by your grace the same ageless earth beneath my feet that felt humbled for carrying someone so precious A world that once felt complete through your presence. The same old sun that got to warm your holy face. All still exists in harmony till it comes to pass. They await Allah's command, though you, the mercy of mankind, they dearly miss. My sad existence, though pathetic it is compared to yours, I am privileged to be written among your followers. And if someday, in the next life when I awake, if Ar-Rahman, by his mercy, forgives my world full of sins and covers my mistakes, I wish to kiss your feet and dwell upon your face, for Allah has made a promise to His servants, you shall be with those you love, and I love you, Ya Rasulullah. I want the world to know this, like the moon and the sun, the earth beneath my feet. Allah's peace be on you, my dearest Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, for I have benefited from the lights of your teachings. I pray to be with you. My heart, my soul yearns to be near you, ever so hopefully, until we meet. And then I'll rest peacefully because I would have succeeded indeed being forgiven by the Most High, the gates of paradise being opened for me. How beautiful a thought, what a fortune and success indeed. Muhammad, marka hore bal iga waran maanta sideed ugu faraxsan tahay dhalashada nabiga inaad ka soo qayb gasho? Aad iyo aad u faraxsanahay Muhammad. Okay, maxaad ka faa'iiday maanta oo intii aad meesha joogtay advantage ka aad ka gaareysay ama aad ka faa'iiday maxaa ka mid ah? Maanta nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam maanta laga sheekeynay oo maxaa dhaha nashiida aqrinay maanta iyo intaas la. Aad baad ugu hashay. Muhammad iga waran maanta bal xafladan maxaa ka kororsatay? ما توفعني حفلتها النبي محمد صلى الله عليه وسلم ما أوجوجنا زياشة لأن حفلته كسوق قيب قلن هاي أديكو مركا دتك أن ما تحفلته كسوق قيب قلن المها كلام إذا مركا سلقي يا بيني مشغول كأي نجيب حدو شيء كسا وسلام يا يا مركا دم مركا سوق قيب قلن يا الله حفلته أدها دم حسن تهاي وات هاي جواد أنا يعني يدونا سلام يا هاي أديكو مجا إقبال محمد إقبال هاي محاد كله هذا ما أنت maanta waxaa leeyahay dadka oo dhan oo san amaanin in next year amaatan iyo waxaa leeyahay iyo nabi maxamed calaayhi salaam aad baan u jecel anagu dhan saas oo kala soo qayb galnay jacaylka nabiga aad u qabtay asaas uga soo qayb gashay soo maahan maxaad ka faa'iiday marka maanta meeshan intii aad joogtay maanta waxa ka faa'iiday ajir badan iyo faa'iido badan waa aad baad u mahadsan tahay inta ayaan ku soo gabagabeynayaa dhamaantiin waad mahadsan tihiin intii aan ka gaari weynay daayirtaasi soomaaliyeed ee sida aad ka ugu faraxsanaa munaasabadan xuska nabiga ka soo qaybgalkiisa weli gunta ayaynu kaga jirnaa barnaamijkii maanta aan idinku talagalnay waxaan si toos ah uga daawanaysaan Somali TV waagaag daawada yaal wali waxaan ugu inta kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ah inay kaga soo tabineynay xaflada
dabaaldegga dhalashada nabigeena maxamed nabadgelyo xariis korkiisa ahaatee oo ka dhacaysay convention center ka oo ahayd run ahaantii xaflad aad u ballaaran oo jidweyne fara badan oo soomaaliya sidaan idiin sheegay iyo muslimiin kaleba ay ka soo qayb galeen haatan waxaa dhinacayga ee fadhiya sheekh axmed nuur sheekh yuusuf sheekh ibraahin oo ka mid ah culimaadooyinka soomaaliyeed ee ku dhaqan gobol ee waddankan maraykanka khaasatan waxa uu degan yahay magaalada louisville ee gobolka kentucky ee waxa uuna run ahaantii u yimid halkan inuu xafladan ka soo qayb galo sheekh axmed nuur ku soo dhowo smaal tv aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee nebiga jacaylkiisa ah ee aad u kafargaraynaysaan brogaraamyada diiniga ee ka mid tahay dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka mid tahay munaasabadaha ciidda aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inaad tihiin dad mar walba u adeega bulshada soomaaliyeed fahansiyana diintooda islaamka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa aad baad u mahadsan tahay adiguna sidaas oo kale waxaad iga warantaa marka sheekh axmed nuur kentucky baad degan tahay dabcan soomaali badan baa ohaayo meelaha degan aadna idinkugu dhow maxaad usoo doorbiday inaad halkaa uga soo boqosho inaad halkan u timaado dhalashada nabiga maxamed nabadgelyo xafladeeda walaale sidaad ogtihiinba ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waman yucadim shacaa'ir allaahi fa innaha min taqwa alquluub diinta ayaa lagu weynaynayay meel weyn baa lagu qabanayay xafladdan waxaan aniga keliya ma ahayn waxaan la socday culammo kale oo qaar ka yimaadeen sidii sheekh maxamed yaxya niinawi oo ka yimid maka almukarama ka yimid sida sheekh mahad oo ka yimid edmonton sidii sheekh cabdulqaadir ee ka yimid toronto sida aniga oo ka yimid kentucky sida sheekh yuusuf oo ka yimid isaguna kentucky sida sheekh cabdiweli oo ka yimid columbus ohio sida sheekh saalax oo ka yimid isagana atlanta sida ka yimid sida mashaaikh kale ka mid yahay sheekh maxamed oo isaguna siyaatal ka yimid iyo gobollada maraykanka phoenix arizona virginia west virginia tennessee gobollada ayaa looga yimid xafladan xafladan oo ay tahay muhiimadeedu ay tahay waxa ay ku saabsan tahay ku qiimaysan tahay ay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa oon qiimaynayno oon weynaynayno waxaan ku nimid in ka badan boqol iyo konton gaari ayaan ku nimid oo aan outsideka uga nimid inta anigu haddaan garanaya ragga scholarska ama mashaaikhda ah ee madaarista ama mawlaacyada wax ka akhriya ama masaajidda waa garta sheekh axmed nuur dabcan wax fara badan baa lagu soo bandhigay halkan oo mataqaanaa ummaduna looga faa'iideynayay barnaamijkanina waa barnaamij kooban oona jecelnaha gebi ahaanba inaan xafladda ku wada ka fargareyno oo aan waxyaabo fara badan aan ugu talagalno inaan dadka la wadaagno laakiin waa soo koobaynaa oo waqti badan kuma hayo dhabtii oo aan waxyaabo fara badan oo ku saabsan arrimaan aan kaa weydiiyo iyo doodo kale oo dadku ay qabi karaan intaba laakiin maxaad fariina oo ka soo saarteen halkan isla markaan aad jeceshihiin bulshada soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysa inaad la wadaagtaan waxaan jeclahay inaan ku gabangabeeyo laba eray waxaan idin leeyahay ugu horeyn yaan rasuulka jacaylkiisa iyo dhalashadiisa yaan laydinka hor istaageyna ka qayb gala waxaad ogtihiin dadka ka hor istaagsan mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ka qayb galaan brogaraamyo badan oo ay ka mid tahay ciidul waddanka ama waddanka dhalashadiisa weligood waxaa nahyinaya arki maysid brogaraamyo ayagu ay leeyihiin graduation ceremony waxaasoo dhan lama hor istaagsana yaan nebiga marka laynka hor istaagin bacdama inta kaleba aan laynka hor istaagayn laga yaaba inay fisqi ka dhasho meeshaan oo diin iyo khayr iyo darajo ka jidho yaan ummadda soomaaliyeeda yaan laynka hor istaagin qofku wax kasta uu jecel yahay wuu u riyaaqaa waxaad ogtihiin waddanka ugu cajaa'ibka badan waa sacuudi arabiya maalin qaran bay leeyihiin maalintii maxamed bin cabdiwahaab bay leeyihiin qofka hor istaagaana lama arko yaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam laydinku dirin kana soo qaybgala qalbi wanaagsanna oo qaybgala shay walbana daliishiisu wuxuu ku xiran yahay qiimaynta qofka aad u samaynaysa darteed calayhi salaatu wasalaam waxaadna ogtihiin in rususha dhalashadooda ilaahay inuu aayaad badan uga hadlay ma raba inaan wacdi hadda ka sii galo halkan laakiinse muhiimaddu waxay tahay annaku waxaan u nimid oo ilaa kun kilomitir ama mayl usoo goynay waxa weeye dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaana samayn lahaa aniga oo hadda wiilsheerkan saaran inaan usoo lugeeyo haddaana gaari heli karin aniga oo ay tahay qadarka iyo saas aan u yeelay ay tahay maxabada aan u qabay muxamedin sala allahu calayhi wasalam aad baad u mahadsantahay shamanuur waad mahadsantahay idinka dhaban
waata daawadayaal wali kunta aynu kaga jirnaa barnaamijka Somali TV qaybaha kale ee barnaamijka inagoo si wadi doono waxaan jecelahay haatan inaad igula soo dhawaataan qadarka nashiidada daawadayaal waxaan filayaa nashaaydkaasi inaad ka bogateen isla markaasina aad ka hesheen halku idinkaga imaanaya waa Somali TV barnaamijka Somali TV-na wuxuu maanta si toos ah idinka imaanayaa xarunta convention center-ka loo yaqaano halkaasi oo lagu soo bandhigayay xaflad lagu maamuusay dhalashada nabigeena Muhammad nabadgelyo naxariis shukurkiisa ahaatee hadaba waxaan jecelahay haatan inaan la kulmo isla markaasina aan wareysi la yeesho qaar ka mid ah culimaadiinkii Soomaaliyeed halka ka soo qayb galay khaasatan kamida gudigii qaban qaabada ee barnaamijkan isku soo dubariday suuragalna ka dhigay in xafladan la qabto Sheikh Maxamed Caafi ayaan jecelahay bal barnaamijka Somali TV inaan ku soo dhaweeyo Caafi ku soo dhaw Somali TV waa dhawahay waa maasantahay waxaad iga warantaa si guud xafladan aad halkan ku qabateen ee lagu dabaaldegay dhalashada nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee sidii aad ugu tala gasheen aad islahaydeen xafladan waad u qabateen mid ku soo ragashay mise waxba dhalisantiin baa dhacay ma sha Allah ma sha Allah sidii aan ku tala galnay si ka weyn oo Ilaahay noo suurta galiyay oo lagu farxay noogu dhacday waxaad iga warantaa marka waxaan la kulmay qaar fara badan oo kamid ah culimaadiinka oo ii sheegay inay gobollo kala gedisan ka yimaadeen xafladan inay ka soo qayb galaan sidee markii kugu soo ragashay inaad dad meelo aad u kala gedisan oo waddanka dibadiisa gudaha kamid ah inaad halkan isugu keentaan masha Allah waxaan ugu soo suurto gashay kadib markii aan go'aansanay xafladda nabiga naga qabna salaatu rabbi wa salaamu alayhi ayaa dadka jecel nabigooda salaatu rabbi wa salaamu alayhi waxaan kula xariirnay wargaarsiinta kala duwan sida TV-ga oo aad ku akamitihiin oo ma taqaana email aan u dirnay
إذا عادها عن كهذا النسيج يونيفرس وكرة تواوين إيو قرالة إيو متقانا وراقة آنو قيميني ساسي نوغو سورتاقة شاي مركا انتا سو قفوضو أنكو آنان أقون أيقونو آنان أقون أيق أغيسيس كاسكو يميد مركا مياش نوغو يمادين أيقونو رادين هايلا آوي دادكي نور إيمان كسو عدي آوي علمادي مساهد رسيسي آوي علمادي المولوكة رسيسي انتا آنيق نوغو يمادين إلا آوي هايلا آنيق رادين هاي مقعي ونوي دينا هايان مركا ما شاء الله هوش أساسي نوغو سورتاقة شاي أدينكونا واكوما هاسنتين قيبتو وين أغيستين dad far badan ayaa waxa laga yaabaa in ay mawlidka iyo soo badhigiisa iyo qaabka halkan loogu qabanayo in ay ama dhaliilo u soo jeedin ama ay raadaan xafladan in la qabto ma haboonayn arrimaha noocaas oo jira maxaad ka oran lahayd marka wallahi waxaan ka oran lahaa awalan horta waa una saaxaynaya dhamaan islaamka ee maqlahaya annagu waxaan khayr khayr baan wajeedna khayr baan u qabanayna wax meesha lagu soo bandhigana hadii adinku waa marqaati ka ah antum shahada wallahi al ardi adinka marqaati ka ah nabiga baa laga sheekay waa la iswaadiyay dadkii baa la waaniyay intaas maantoona khayr baa la isfarahay ilmihiisa umad baa salaam baa laga wada hadlay hadii wax ila tahay qofkii wax khayr diidan waa u duceyn in allah soo hanuuniyo annagu cidna wax ka sheegayn laakiin qofkii walaal ah oo diinta raba laakiin waxna dareensan hanoo yimaado si face to face ah taleefankana shaashada ugu qora hanala soo xariiro waxaan ku talagalay inaan ka qancino dan wax khalada ku jiraana saaxan wa qaadanayna laakiin boqolkiiba boqol waa isbunaaye waa u furan yahay albaabkeenu madrasayna la yaqaana taleefannadana ku qora waa soo dhaweynayna waan ka qancinaa dadka muslimiinta ee waa gartay marka xafladan hadda sidaas sheegtay si qurux badan bay u dhacday dad badan baa ka soo qayb galay maxay tahay talaabada tan xigta oo aad jeceshihiin inaad ku talaabsataan oo qabataan marka ما شاء الله وسؤال مهم أدب أم حسن تاي برنامج بدن أيام ودنا لكن مثل كوا هذا رضي كان أصاب نجنه وحرفنا مجال دان أنكو مدرسة نور إيمان أما أهل السنة والجماعة كنا المجال دان من يابلس إن نقول هل أنكو أن لأنها أم سعيد أنك لسانه هوش راسنا وحيالا بدن بانكو تلقلني شعب بدن بانك على غيب غاتي ميال في عم بين مريسا إلهينا وحن ويدي سنين أنا يفدس ويدي سنين أنا سيدك دو هلنا وقت دونا وحن رجينا إن أن إسلام كو حكو فرحان آنسا مينو حدان هلنا وحن دوني إن بلشدة إسلام كا خاصة أمد الصوماليات إن أن بدبادنا كو حبسيدة كو جيرة كو جيدة كتاغن كو للومين هاي إن أن بدبادنا بلس هذا تلابة دو كواد مسايد كاسا نوغو دران إيو وحيالا يريرا أن مركز أن ديبكزو قد بدونا شخ عافية دول مصر aad baa ma sidin Soomaali TV dhamaanta khaasatan saaxiibka Mas'ad waagaag dawadayaal kaas waxa uu Haashim Maxamed Caafi oo kamid ah culimaadinka Soomaaliyeed ee xafladan isku soo agaasimay inay suura gasho isla markaasina halkan ay ka dhacdo isaga ayaana ugu ku soo gabagabeynayna barnaamijkii aanu ku talagalnay Soomaali TV oo aanu ka soo baahineynay xarunta Convention Centerka halkaas uu ka dhacay xuska nabigeena Muhammad nabadgelyo in xariis korkiisa ahaatee intaynu saaxiibayaal barnaamijkan la mid ah dib u kulmi doono oo baadi Soomaali TV Maxamuud Mascade Siyaad Saciid Saalax Cabdul Qadir Sheikh Maxamed oo dhamaantood idinku dhaafaya sida ay nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh